runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horeeya mayorka waxaan leeyahay hambalyo oo ah mayor nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen waxaan u maraynayaa shalay markaan daraad jidkaas marayay waxaan xusuusanayaa inta kilomitir ee inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive gareynayo dhibaatada naga haysan jirtay maantana waan arkaa wad aragtaan nolol magaalo waa jid asal waxa uu ah laami baa u ah dhaqaalaheedu u yahay isu socodkeedu u yahay quruxdeedu iyo bilicdeedu u yahay marka jidku waxa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo marka waan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin waan isugu wada hambalyeynaynaa sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin baan ayaan carriga nimid laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala hadlahayn alxamdulilah waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid 14-nooyin kale iyo 400-ooyin kalena waa soo socdaan hal shardiin bay leedahay madaxweyne meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unba muhiim haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo waan hubaa jidka waa keenayna halkan iyo doolow baan ku taxaynaa haddii la yidhaahdo waa shaki la-aan iyo meelo kale oo fara badan waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa hadda wasiirku inuusan aada u sheegina laakiin tilmaamahaasaa jira haddana ma ballan qaadi karno haddoo beri way dhacaysaa ma dhahayno laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kale oo fara badan oo dalka ka midaba in koridooradii waaweynaa in dekedaha iyo laysku xiro maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xiro wayna socotaa hawshaas stadigoodina meelaha badan meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sida loo horumarinayo waddankeenana arrintaas way naga go-an tahay haddii ilaahay yidhaahdo priorities-ka waaweyn dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa marka hadda guul hadeertaan inkastoo bankigii madaxweynuhu sheegay oo qofka meesha ka tagin la yidhahdo iska yar badan tahay lakiin waxaan u sheegnay wixii uu qaban jiray bankiga wax ka fiicanba inaan u qabanayno weliba inaan shaqa abuurna kusoo darayno oo maaragtay ay dad badani ay shaqo ka heli doonaan dhaqaalahana uu fudaydin doono korna uu qaadi doono haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahaa mustawaha iyo performanciga dhinaca dakhli aruurinta iyo dakhli bixinta iyo adeegsiga ganacsatada iyo facilitieskaas oo dhan inuu kor sii qaadi doono tanna waa mid kale kuwo kalena shalay baan furaynay kuwo kalena way imaan doonaan haddii la yidhahdo waxaan rajaynaya magaaladan roob fiicanna waa ku da-ay maxaan ku dhahaa marti badanna way qaabishay oo banaanada loo degan yahay oo dhibaato badan bay ku jirtaa iyo culays badan runtii ayaa ku jirtaan laakiin waxaan ugu bedelaynaa ilaah idinkiis intaa iyaduna iyadoo intaasoo culays ku dhacayo haddana in hoosta laga qurxiyo oo ay adeegyadeedii hesho oo ayna hesho wax badan oo ka mid a waa mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin